kula duucan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii qiimeynta. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta ayaa waxaan ku hadli doonaa sidii horeba aan toddobaadkii hore idinku ballan qaadnay in aan ku soo bandhigno liiska magacyada guurtida aan shaarubaha lahayn. Waa maxay guurtida aan shaarubaha lahayn? Hargeysa maxaa looga yaqaanaa magacaasi? Dhammaantoodba daawadayaal waa haween iyo markaasi awood xoog leh ku leh dhinaca baawarka amaba sistemka amaba nidaamka dowladnimo. Haweenkaasi ayaa awood u leh in ay rag wasiirada dhul ka dhigaan, qaarkoodna ayba ka dhigaan madax mas-uuliyiin amaba wasiiro. Si kastaba ha u kala awood bataan, waxaan soo bandhigi doonaa kuwa ugu cadcad ama tobanka ugu cadcad ee markaasi dadka oo dhani ay filayaan magacyadooda in liiskan ay ku jiri doonaan. Waxqabadkooda waa maxay sababta ay awooddaas u heleen? Dumarka Soomaaliland ama dumarka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan ayaanu barbar dhigi doonaa dumarka adduunka iyo dhinaca baawarka, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalaha ay ka qabtaan, iyo weliba corruptionka, lugta iyo doorka ay ku leeyihiin. Xubintan waxaa mar kale igala qayb gelaya oo garabkayga bidix fadhiya Mustafa Maxamed Martin oo aan mar kale kusoo dhaweynayo istuudiyana. Waad mahadsanta Cali. Waxaa sheegayaa geela ayaa waxaa loogu maahmaahaa marka la waraabinayo in dumaaday gaari dumar iyo uu garboodhare waa la garabsaday. Qaladku maanta wuxuu ku sugan yahay in gaari dumar iyo garboodhare lagu horo waa la galabsii lagu dhacay. Waxaase leeyahay kuwa aniga ee caaya ereyadaa talisa waa beenteedoo ma taliyo madaxweyne dalku leeyahay, wasiiruu leeyahay, la taliyayaal buu leeyahay, maareeyayaal buu leeyahay, kriinkii dalka ka shaqeeya dalka oo horumarkaa gaarsiiyey madaxweyneha aamina waris way la talisaa. Dee been may sheegeen oo qof dumar ahoo ninkeeda la talinay ma jirto. Maxaad urteen gabadha aan haye waxaan ku yidhi waris dumarkiini wax maa ku fiicnayd aan dumarkiini inaa isku dhex karisa iska karisa laana wuxuu waa qabyaalad iyo bi-ethics ah dumarkiini. Runta waa laga qarinayaa waxa ay tusaan buu arkaa, waxay u sheegaan buu maqlaa, halka ay geeyaan buu tagaa. Waxaa soortan ee xilka ugu weyn ummadda sidaa ma taliyo ee waa loo taliya. Marwada koowaad aamina waris ilaahay waxaan ka baryay magaca inaana khaldin. Marwada koowaad aamina waris ilaahay waxaan ka baryay magaca inaana khaldin. Saddex bilood may hayn markay yiraaheen oo Faadima Siciid maxay gacanta ku haysaa? Waxaa la yidhi jaamacaddii berbera, waxaa la yidhi keena ka soo qaada. Waxaanu nidi hanaaya qaata. Haddana waxay tidhi Mustafa, horta liiskan dad badan baa sugayay muddo dheer, horena waanu sii shaacinay inaynu soo bandhigi doono. Mar kasta waxaan usoo gudbinaa mar labaad dadka ina daawanaya in dhaliisheennu ama farkufiiqideennu ay tahay in wax la saxo oo fadhiga laga kaco oo tilmaamaha aynu tilmaamayno ee xumaanta iyo corruptionkii musuqmaasuqu ku jiro layska bedelo oo dhinaca wanaagga loo bedelo. Tala iyo tusaale ayay nagu tahay, laakiin cidna duulaa kuma nihin. Dad badan baa imila inoo soo diray oo inoo qaatay in labadeennu aynu dhinac mucaarad ka tirsannahay. Laakiin waxaan caddaynayaa halkan inaynan mucaarad iyo mu'ayid midna ahayn, laakiin arrinka aynu eegi doonno sida dhexdhexaadka. Marka ugu horreysa, dad badan oo aan reer Soomaaliland ahayn ba isweydiinayo guurtida aan shaarubaha lahayn oo maxay? Horta calow, waad mahadsantahay. Guurtidaas dee waxay noo timi markaynu programkan gudagalay ayaan aynoo soo sheegay, dabadna codsi badan baa yimi oo oranaya dadka inoo sheegayay inaan bal programka guurtida bilaa shaarubaha leh aynu iyagana eegno. Anigu markii hore maan aqoonin, laakiin markii dambe waa inaga aada u gudagalay, dabadna waxay soo taray
شيكوين بدن إيه معلومات بدن مركا قارحان سيدا سوارن كاسورت على مركا قوري سيكويمي وحان قلو شيكي يتان كلا آه إنا نوغ معارض أبا محافظ ناي دي سادو شكتين نوغ مند منهين رونتي دادك واحان توسي ناون إنوغ وحاويان سيدا نوربا وشكني إنوغ مرايد لا يسكو داودو أيون بايم ناي مركا ومدن وحاوي وحي نغا ديگان إسان ووحي مركا وعي جيجرا هدو معارض عاوي مايو يهدو محافظ وحتر يابا وقود هانون إن لا يسحركون وحن قوانينو مركا ساس ورطا على البرقام دو دعيا قرتل عن شعروا عليهم حتك معنا ري قرتل عسوا حوي ورطا على وحوين سيدا نلوشا غي اسكاشري ويقو مركي عن باري عن وقادين وكرد حيو صاحبتين مقالي عن با مركي وركسوا عبور مي حس بيجي وريا كلمية أباب الوين وضاقاتين ورنتي أها قد يد قود هايد معارض مدي حس بيجا كلمية إنا كاملة داليان رنتي مركي عن برقرام كاسي غلي dadku markii hore waxay noogu dhigan calo dumar kaas dumar qabyaalad iyo waxaan kaasa ku shiraakoobay inkastoo reer gaar ah wada badeen laakiin haddana arinta calo markii aan si daba galay waxa ka muuqato dad isugu yimid xisbi jacayl iyo baawar jacayl iyo runtii kamera dhaliyaan xisbigaas ay u adeegaan ayuu horta dadkaas ahaayeen laakiin dad aan moodayn qabyaalad ka hufan yihiin inkastoo isku reer yihiin way dadku iyagu isku reer hadii qabyaalad ka hufnaan karaan laakiin dad raba inay xisbiga ay guushiisa kamera dhaliyaan ayuu calay ahay marka waa haween dumar u badan weeye madama aan haween ka hadlayno dhinaca dhaqanka Soomaalida dad badan baa tabeeya oo is oranaya aan tolo maxaa haweenka magacyadooda loo soo qaaday amaba loo soo sharaxay laakiin aan sidaan anigu qabo waxa weeyaan barnaamijkeenu uu ka duwan yahay barnaamijyada uu ka duwan yahay shanada idaacadaha hore uga bixi jiray waxaan doonayaa barnaamijkeenu inuu noqdo barnaamij unique ah oo lagu daydo oo la soo bandhigo wax la wixii dalila cidii doontaba ha qabsatay laakiin sida ay u gali doono ayaa noqon doonta si sharafta iyo sumcada dhaqankeena Soomaaliyeed aan waafaqan dadkeen ka soo horjeeda waa runta cala waxaan kala ku daray horta dumarka iyo history bay leeyihiin dumarku imika inaga Mareykanka haddaad eegto gabadhan Hillary Clinton waa gabadhan doonaysa madaxweyne noqoto waana gabadha imika ugu dhow inay horta madaxweyne noqoto waa gabadhii berigii hore Obama la tartanday 18 milyan oo qof ayay keentay inay cod helaan waxay ku soo dartay dumarkii ugu badnaa xagga foodka inay sameeyaan horta marka calo programka guud ahaan wuxuu daba socdaa program hore ay inagu mar hore sameeynay oo tayada dumarka iyo adduunka iyo baawarka sida ugu xidhan yihiin ayaa horta calo programka daba socdaa tusaale hadaan ku siiyo inaga Mareykanka waxa jira dumar badan wax ku oola oo ka soo qayb galay waagii madawga oo kale la dagaalamay xuquuqdooda gabadhii la oran jiray Rosa Parks ee diiday inay ninka cad uga kacdo kursiga ee suurta gelisay in maanta basaska dadka madawga raaceen gabadh baahay gabadhan maanta Mareykanka ugu qaalisan xagga gabayada may aan jeeno waa gabadh madow gabadhiina waa gabadh madow waxa kale oo jirtay gabadhii la oran jiray iyadana may aan jeeno waxa kale gabadhii la oran jiray iyadana Mother Teresa ee xaqqa xuquuqda bini'aadamka iyadana u dagaalamay jirtay marka xalo calo gabdhuhu haadiga jirtayadoodu way leeyahay adduunka hadeen oo igna Egypt iyo kale Cleopatra jirtay Hatshepsut ayaa ina jirtay India hadaad eegto Indira Gandhi baa jirtay Pakistan hadaad eegto Mobutu baa jirtay waynagu soo hadal qaadnay gabadhii Amelia Marcos ee yeeno Filipiinka number 1 corruption-ka gashay 3,000 ee kabood lahayd marka calo taariikhda dumarka iyo baawarku haday noqoto waxyaabo badan calo horta way iskalaan waxaan kala ku dambaysiin lahaa gabadhii adduunka ugu mucjisada badnayd ee baawarka adduunka gaadhay waa gabadhii Khadija binti Khuwayla ee quraanka Nabi Maxamed bartay calayhi salaatu wasalaam markii risaalada ku soo degtay iqra bismi rabbika al-a'la gabadhii u sheegtay nabigu inuu nabi yahay la doortay it's real in the name of the lord iyo dadka gabadh baahay marka gabadha iyo baawarka tacliinta iyo waxbarashada xagga diinta hadii jir dumarku waa foundation waxa waliba xusuus madan calo wadanka markii dadka la gumaysan ee dadkii slaveryga ka saaray dadka madaw ee dadka cad quraalkiisa iyo akhriskiisa bartay dumar bay u badnaayeen marka calo dumarka waxaan uga faa'iideysan karaa inay adduunka dhan wax ka bedelaan baawar kale bedelaan marka dumarku calo ahmiyad gaar ah ay leeyihiin waliba waxa calo xusuus madan program hore inaan halka ku soo qaadnay inaga dumarkeena inoo soo dhaafay inoo soo baxay calo maanta boqolkiiba 90 dadkeena wax taray dadka guriga dhisay reerahi beelanaya marka calo la xamiyad weyn ayuu dumarka xitaa dhaqanka reer guuraaga leeyahay marka dumarkan maanta ka hadlayna waa tayada dumarka programka iyo sida uga mara dheelan lahaayeen dumarkii kale wadanka maanta ku dhiban marka waa program muhiim ah xamiyadiisa la weeyay aan madama haweenka iyo awoodooda aynu ka hadlayno martin adaan kaaga bilaabaya sidaad ku waxay in fairness aad iyo aad xaska usharuha ma miqda ma tahay awandiyad aan ma gelin karnaa guurtidan aan shahar waalahay guriga marka laga hadlo horta anaga dood baan dhex martay calo programka markii aan wadnay ayaa gabadheeda anigu reer East Africa ayay tiraahday cala xaraare weyn horta joojisaan programka gool wadayaasha
مرجع واحد يقول ده برنامج اللي تشوفين كريم أي واحد يقول المرة ده شكلنا ده كيف فينا ده كون حلو مرجع يجي هالك عصوا الله جد جرنا المرة ده ده كيف فينا كتير مرجع يدوك محاول شيء شيء كسا مرجع ضاد بنا كده عظيم طب أنا مرجع إنه كهوان كجاي أرتين عندي حاله هيو واحد يقول المرجع عاول ما هوان كدون سنة كهذا شو مرجع قبل ده عاد بهرت عرنت هذا كيس هرت كيس شاربه أنا ويميل خصاير ده دور شيل بنت كيس ما مرجع واحد ده تهنو ويمرجع مرجع بريه أنا عاول شاربه ويميل خص إما قعروت إنه ككورينو ده شاربوه هذي مكوا حليه هذا كوي يعطيك كابتن كوك بورش كوك صورنا كوي سلاو ولا بالعمل أي مك حاس كي شاربوه هذي الشيء الآن أنت هنا ليش كقولين الآن دورك سياسة دين عيلة هوانك رئيس مال لا نقول والسبعين بيرسنت شغفك مالي بناك كي الآن هنتدى لوكا بناك كي قلنا عسته وين مالي الآن ما حد قياس كرتا مركا دومركا وقياس عالم كوكر أرضه الدمر كوا حوالي بقول كوا تضبعت ندك فوتيس ومال لو الدمر ب less than 2% بعنا كجتش ل power ك مركا اسمه لها فوتين تسميان هي على power كأنت مصاب حلي رجوا أنت بدل ما فوتين online كبيستهج معي أنا ويقيلها يعني وعلى إيش يا جمرك قارك ودينا إلى هذا الحين تعطي كارك قاتل والبلهيب لو صويا لاين كهلكم مريو مركا الدمر كوا عاجز مركا الدمر كوا حوالي قضية وجود إيش ومال لان يوحي له نشل civic society هذين نقطو الحين فوتين يقعد بحين تيجي مقدسين لماذا سو ما لعبوا دمر بكل سنتها هذنا على باور كمرك الله يقعد دمر كاسي وحص صباحي أو بدني ليش مجرو كمر بعلاش يا جمر كم واحد كتير اللي ورتشي فوسي حاجة هذا نمر أورف سمي ستي NDB كم عدد هرجسنا دستي إن النقطين كمر يقولوا هاي مرة سويت هاي تين النقطين بالحويني يدنا أول وين أيام القوة هذه طبعا نقطين مرك دم حمر بس عارته مرك على ورتو حوالين دمر كوا أهمية قارو وين ودك إنك مهلين كو عالم كبرت أك يعني كو عالم هدوينا جاوك تيجي ده مارتين مجهيل ركلت وجنريشن كيل بعد يدون هي هنا إنه مقارنة بالحوالين نقطه وحنا على برنامج كيل إنه فوكس كيس كوس على وحوي الدمر كان أنا وياه نقولهم بالعشرة وحوق إنت عليك من استرهاد الأريجية قارنا ده شقنا كقارن قارنا صمينا يبا ما حي الدمر كي يضط كي مركا ودنا كده جنا هوين كوب بدنا وتيين واي مركا برنامج كيل وحنا دون هالك هوين ودعه وياه أود إنت ليك بكلهن كوربشن دمر كان عرضه مركز ليش يجي على باور كلام ما تجي عن دمر كأهين واحد تجي على عرضه ودن كي ندى المكان من استغلال هودن يجي كأن تقوهايا واحد كان الله يشجع ويحل ورجل الميزانية دو ودن كهدي هدول سين برنامج لوف اللي مجال ديني عم بتولديني يجي لفت جود وين الميزانية ده واي قارقود ميزانية ده ويجي كأن تقوهايا مركز الميزانية ده لفت جودي يجي كأن تقوهايا ويحي مراجع كل ورجل دسق نير فان إن مال عقود كان iyaga laftigooda ka qayb qaata waxa kale oo jirta wixii loo oran jiray xanaaneyn amba baxnaaneyn xagga maaliyadda contract hadii la bixinayo mid dhaba iyo mid beenaba waxa weeyeen inta iyaga inta badal imka u daba fadhiisaleysa marka waxa weeyeen runtii baawarka ay gaareen waa mid dhaqaale waa mid darajo waa mid ilaa hay'adaha qaar imka waxa la sheegay hay'adaha qaar mid loo oran jiray samafalka oo markii hore ka madax banaayay magaraas hay'ad kale in hay'ad kale qasab lagu hoos keenay marka baawarkoodu calo aad iyo aad buu badan yahay corruption laftigiisa waa qayb weyn أي كجترة، مركا وحنا هو أبوه كرا وحنا هو دمكرا. يا. يعني وزير كدونا بي واسطة أصلا كرا يعني كي دونا لو هريد كرا. أسمع أعرف فاكت ها يجا بدور طبعا هدا كهرت مع ده أرنت وده دي دنا. سيدنا نلاش يعني وحوي بستها جوا ده بدأ. وحنا كم غير لبدا إني في دنا. ليش كتير نقرين وين وين كسي في جنان دولنا. يا. يعني وهاك يعني قد قال له. ليسك مقاعدنا أختي كفاية سنة ومرق هوس إيج دونا وح أي قلطي وح أي كنت هاي ليس مقصودش مركا ليس كان على وسيلة قلطي هراء نقول قل ما إنه لكن وحنا كحد نقفل بباور كيس هي تايتل كيس يو يو حيا بعند قص إنجستو كرك حادث بين سمين دونا وحنا كبلا بدونا أو نمبر ون هل كان ليس كوك قرن من ورث محمد شردي ومرودة مدحينها سمالان أحمد محمد محمود ليس كان محق صوغ شيء محاول ليس كان مركي نروش شيء ده هرت واحد ويان وأريد مدحوينها ويان باور كوين ما أنت ودنك ماشروا هرانا واحد لوش شيء إنجليز كانوا حورين شيء ده every great man there is a great woman behind him مركا هو ما معه نكستوا واحد نقضي هذا شر جبر عذك أي هرت على وكذا بيسا هرت واحد يبغى برنامج كان على وانكسيت شيء هذا واحد ويان مرك قال كل هرت واحد أرانس سومان ويوبه عن تدمر عذك waa dumarka waa lagu tuntay hadda aad eegto
salaadintii adaa ka xaqi wadaadada waxay aan badan bay tirsareen marka waddo dumar adag waa loo baahay laakiin qaabkan programkan u galay ayaa corruption waa qaab corruption wax dumina marka horta waxa weyn de haweenka madaxweynadu waxa weeyaan iyadoo inagu ixtiraamkeeda siirayna waa maanta power ka weyn power keda ma jiraa waa ku gudbi doonaa number 2 waxa gashay Samsam Cabdi Aadan saafri oo wasiirka maaliyadda haatan ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda haatan Soomaaliland ha programada sidii loo sheegay waxa weyn waa wasiirka fuliya program kasta amba olola kasta amba qorsheyn kasta amba baxnaano hoose oo reer loo sameeyo amba cid gaar loo sameeyo waa wasiirka fulinaya weeye waxa weeyaan corruption number dowladaha corruptionada soo baxday horena way u gashay halkana imi kowe kaga jirta marka waxa weeyaan calo waxyaabaha de la sheegay ee programada la soo raaciyay ilaahay abuu ku keenay waxa la sheegay waliba inay ninay walaaliyeen laftigiisu ugu jira meelo badan sida dakada berbera dadkii lagu daray DP board of directorska marka waxa weeyaan corruption aad iyo aad ku lug leedahay aad iyo aad ila xada ay ku jirtaa powerkeedana waa la sheegay hadaa si toos ah uga hortimaadana waxa weeyaan bustaag wadbada bustaag wadbada Samsam Cabdi Aadan weeye number 3 Shukri Xariir Ismaaciil sidaan hubo ama intaan ogahay waa wasiir ku xigeenka dhinaca warfaafinta ee Soomaaliya aad iyo liiska maxay number 3 Shukri Soosh number 3 sida la sheegay calaw number 3 waxa weeyaan iyaduna powerka aad iyo aad ayay ugu jirtaa inkastoo ugu tiri taariikh qoraan anigu ka aqaanay gabadhaas aan xilligan qinay Shukri Xariir aan Martin waxay ahay waxay ka shaqayn jirtay raadiyo Muqdisho yaraanteedii baahay marka raadiyo Muqdisho raadiyo aan raadada Hargeysa ayay ka hadli jirtay programmadeed ka dhigisan jiray aan dhawaan baan maqlayna tahay wasiirka xigeenka dhinaca warfaafinta laakiin corruption kanu calo kala ah qof wasiirka warfaafinta ama wasiirka xigeenka warfaafinta oo kale markuu ku jiro waxaan u qaatay in ay xaafada saaxib la tahay aad iyo aad dhinaca saaxibtinimo ku soo saaray horta halkaan kugu yara celiya horta calow gabadha ku taqaanay adigoo yar xajiib xajiib weeyaan anigu waxa salaaca calaa xaraan cid ka weyn ma jirtay way marka waa saad u sheegtay baawarku waxa jira dad u adeego ku dhagan oo de ku dhawdhow marka waa qof de waa number 3 actually waxaan bixinay 1 iyo 2 imika marka ayana waa number 3 sida soo sheegay waxa ku xiga oo number 4 ka Fadhiye Xuseen Chaahur waa gudoomiyaha aan dhinaca waxa u qabsan tahay commission ka ayuu qabsan tahay xuquuqda insaanka aad iyo aad ha kumiga gabadha ayana si gaar ah loo soo sheegay waa number 4 bay gashay waana department ka laga hadlayay ahayd in laga hoos qaaday wasaarad hore oo wasaarad ka lagayay waa dumarkii marka gabadhii fuli loo fuliyay arinta awgeed marka ayada laftigooda baawarka number 4 baawarka shaqo adeegsada marka 4 baawarka ha number 5 Aamina Maxamed Diiri waa golaha dhexe xisbiga kulmiye ku jirta golaha dhexe xisbiga kulmiye waa baawar fuliyana number 5 ah way iyana halkaas ka mid tahay qolada liiskaas ha number 6 baan gudbiya Khadra Haajige yaraanteedii iyana aan ku noqon marka la yaraanteed hargeysa Haajige baan isla garanayaa oo gartay oo nin ganacsado hantiilaad waxaan jiray marka caruur aad farabadanna dhalay marka Xajgeed si fiican baan isna magaca u xasuustaa marka Khadra Xajgeed waxa ka mid tahay wax weyn agaasimaha guud ee madaxtooyada maxay hadlaysayna iyo sadayid waxa ku dhex jirtaaba qolkii u weynaa iyadoo laftigooda number 5 bay gashay xagga baawarka marka waa number 6 bay gashay marka waxa weyn dawaa dadka uun de kamid golaha bilaashaarbaha ee ku dhex jira system ku weyn number 7 baan ugu gudbiya Aashir Maxamed Qaalib waa gudoomiyaha xarunta agoomaha aad iyo aad een waa baawarka inuu ku jirto waa number 7 waa number 7 iyada runtii aad baan wax ma hayn aan dadka qaartay taladoodu ay dhinaca xagga humanitarian ka qabilsan yihiin haddana corruption lagu tiriyo waxa kamid ah Aashir Maxamed Qaalib oo kale oo xarunta agoomaha ku shaqeeyay in haddana liiska lagu soo diro aad baan wax ma hayn waxaa yala kamid ah xuquuqda insaanka gabadha oo qaabilsan commissionka oo yana halka laga soo geliyay marka wax moodaa in labadaasba iyagu ay fiican lahayd inay ka baxsan lahaayeen aad iyo aad sidaas baa u dhacday number 8 bil tiri doonaa Amina Yusuf R timo dheer ayaa lagu naanaysaa gabadha golaha dhexe xisbiga kulmiye ayay kamid tahay iyaduna waxay gashay lambarka 8-aad ee liiskan aynu gacanta ka hayno lambar 9 baan u gudbi doonaa waxa lagu soo gaadhiyay magaca liiska leena soo gudbiyay Marwa 60 Marwa 60 saddexdii magac markii aan raadiyay cid noo sheegtay maana helin laakiin waxaan loo sheegay inay number 9 baawar ka tahay waaye 10 saaxiibadeed nimca Carto maadaama iyana magacii oo saddex aan lahaynin waaye labadoodna iyana waxay kala galeen marka 60 iyo waxa kusoo biray nimco Carto xogaa waxaad mooday yara khafiif marday 9 iyo 10 xagga ma ka galan liiska ha waaye laba gabdhood oo liiska gadaal laga soo raaciyay baa jira oo si gaar ah aad moodid in liiska hore 10 ka laga reebay waa Nimca Xuseen Qawdhan oo xisbiga garabkii kulmiye raacay qoladii ka go'day iyo Aniisa Nuur Ciqaad
labadoo ma garab kaasa labadoo waxay ka ahayn waxay ahaan jireen qaybta golahaasi ku jireen bilaa sharbaha laakiin imi ka waa qaybti la go'day xirsi marka hadda way ka madax banaayeen waaya dhinaca mucaaradka ayaa liiska waxa la inuu soo diray number 18 waa sheeko cajiib ah mucaaradkaas mucaaradkii waxa kaga jira marka hore dowladdu ku dhex jirnay waaro marka sheekadan kale ayaa cajiib ah farxiye cabdillaahi maxamed cerro oo ay walaalyihiin gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cerro aadiyad markii programkan calaw deen ku dhaxjinay guud ahaan waxaynu eegnay dadka bawarka imika gacanta ku haya iyo kuwa mucaaridka mucaaridkuna hadi jeer imika sidan oo dhalantay kama dhex foga dowladda kama foga inkastoo gabadhina aanay shaqo ku lahayn dumarkan haddana iyada laftigeeda markii magaceeda lasoo raaciyay waxaa la sheegay in iyadu laftigeeda shaarbaha soo miiqayso oo laftigeedu imika ay bawarka xagga xisbiga mucaaridka ay ku dhex jirto ka dhex samaysatay haween u gaara iyo ororeyn u gaara dhaqaalo badan nau gacanta u galay weliba markii lagu daro kuwii dhaqaalihii loola jiray la afur xisbiga wadane marka iyada laftigeedu ma shidayso dab yar shidi mayso ciyaarna maaha mustaqbalkan wadda waxa halkaa laga saadaalin karaa markii uu erer madaxweyne noo noqdo inay iyada laftigeedu shaarbaha sii miiqaysto gruubkan markaa gruub qabeel iyo reer iyo wax isku raaca meh waa gruub isku raaca dumarnimo iyo saaxiibtinimo aada isugula dhow dabeetana awooddiina uu ku yeeshay oo iskaashay aad iyo aad oo runtiini waxyaabaha cajiibka dadku isku qabiil way noqon karaan dadku iyagoo xunna isku qabiil way noqon karaan iyagoo fiicanna way isku qabiil way noqon karaan dadkan waxay noqdeen qabiil gaara ayay inta badan u badan yihiin laakiin markaan arrintu aan sii dabagalay waxaa keliya isu keenay qabyaalada ma ahayn waxaa keliya isu keenay waxay calow horta jacayl badan ay u qabeen xisbiga kulmiye iyo guushiisa dadkan iyo haweenkana markaa waa dumarkii kasoo kacaydii hore ee magaraysa xoojinta ku jira xisbiga dhaqaalihiisa iyo hawshiisa dabageliyey marka waa loyalty ambays jacayl ciiddaha ka badan ayay haystaan marka runtii waana arrin laba yaabo oo dee wanaagsanayna wey markaad u eegto xalow arrintaas maadaama liiskan aan ahayn liis inagu ayn mas-uulka nahay ama aan gacantahan ku qornahay ku qornay laakiin dad kala duwan oo aqoonyahano iyo odayaal iyo wax garadba leh oo ka shaqeeyay liiskan in ay soo helaan magacaynkaas awoodda gabdhaha ku leh ay yihiin ma isleeda ma dhici kartaa martino in gabdho kale oo reer somalilandi oo awood ama nidaamka ku jira inay noo soo cawdaan oo inay yidhahdaan waxaad naga rabteen liis dadka ama gabdhaha awoodda leh ee somalilan awoodda kuleorta waa laga yaaba laakiin waxaan doonaa inaanu xuquuqdiisa siina calow programkan calow waxaan doonaya inaan horta isla fahno markii imika waddankeena aad tagto calow dumarka guud ahaan waddankeena brashar aad iyo aad u badan ayaa saaran fakhri aada u badan siyaasad xumo aada u badan iyo education la-aan ciiddaa ka badan ayaa calow gacanta loo saaray waxaa haddana hadiyo jeer calow daba socda intaas nimankii saldanada ahaa dhaqankeennii ambixeerbeegtigii oo markii la doonayay lasoo saaray xildhiban calow iyagu lacagtii aan u huraynay dumarkii haweenkii markaa kasoo baxaynay municipalitygii amba dowladihii hoose amba golihii deegaanka marka haweenka tayo badan oo usoo baxday calow horta ma jirto marka arrintaa laftigeedu inay dumarkana daweeyaan waa muhiim waxaa kaloo jira calow dumarkii waxaa lagu soo rogay waxyaabo badan oo aan qaadi karayn culays badan aanan qaadi karaynin marka calow xaggii dhakhtarada xaggii waxbarashada xaggii caafimaadka markaa dumarka xoog badan ayaa saaran marka waxaanu jeclaanaa dumarkan xoogan lahay inay bal dumarka dib u eegaan intay raggan baritaarayaan waay waxay ka shaqaynayaan maanta baritaarayaan waa rag marka waxaad leedahay dumarkan oo awood dhinaca nidaamkaa kule oo dhaqaalada qaarkood millionaires ay yihiin dumarka maxay wax u tari waayeen dhibaataysan hooyooyin kale ee cid walba leh ee shaqala'aana hayso ee faqri haysto ee cadaadis caynkaa lagu saaray muxuu xoogu saaray
تقلقت معي ودي تقول وين دمر كي وح سوقبتي مك واحد تقبلها أدنى وكله قبل وح سوقبتي وديمك هول بدن دمر كوقبتي حق هذا المضى واحد تدفع فلوسية حاجة هذا وكله مركز دمر كين واحد كذا هذا يشر دمر بدن وح أول أو وح قصو صار كرو مركز يعني تقول ذلك اللي تقول له قبله هنا الطيان فران سيفيك إنجليش أنا كقاي قاتان إلكشن كإلا من الحوالين السوشيال رحمة دمر الطيان على علو هو أشبه واي نجا مدرك كين الدم بعد ذلك لا عروه لا دقدر إنه وين راح دمر هذا يشر ذلك كين أكتفه أبو احترى مركز يعني كم قنا سيستم قنا على ما مركز دمر كين دمر كا ديرجليان أيام مهمة وحكوا هل كنت على مركز أنا قلت هذا من استغراض سومنلا وحيمك كنت تصدح حبلات ما نمر عليه كتيران ويدا لفت ويدا واحد ولا منستر كمالية دوكلة سمسم قبضة على الشاقني يو قبضة دقانك شكري بانتر اللي وضعوا هاوين يو قبضة دي ورفا فنتين الشاقني مركا يجا لفت ويدا نمبر كود ومبضنا لكن انا نتعينا عالم مبعين وحكروا عالم ميش كنت تتاك هاي رده قلة دموقراط يدا ودن كل سي مانتا والدمر أمي كين يوناجي نقول سيه وادمر واي يجي بفوتينية يجي بودن كحول كركودية مركا برودكت في اللف واحد صار صار كود حوين كبا كوبضن جذا يد بدبا مركا إنه نقول إنه أطينه أو حادي أدمر عكس على دمر كليس كم كتيرة قلها قرتيدو أما قرتي أنشاروا على إيراده لما أنتوا بمحكمة دكتور سين سكوب هذا محكمة دكتور لما أنتوا كلا قرر هذا قبل أن يقدم بيسيف فحية إرو إن تكلوا أكتف ويا وحكمة دكتور وانا وذا أكتف فري برامج كني قبل نقول برامج كلا أن قلي دونه أن وحنا الله ينا إن أن سكود يدون إن صح الله قبل كلا أمر ليس كلا أو آه كمان كقدرات يجون ونعكسن عن كوربشن شغل كل هاي مضة وحترية دتكم أي ليبل وهايان ينال ليس كمر كلا أيه دب يقدونا أن داو ديال حاكل وان ليس ودنا وبرامج كن يدين تقدونا سيد هربان الله قادني نو جود قلناي كنا هذا لين برامج كن قيمين تحبين كم بدهاي وهاي إن حسب وضين عن أجنو سيد هنان كوش غيو يمستقبل كوه نقد دونا يجود هان تيدي سبا أيام ليس ودنا برامج كن ودوان أدوال دونتان وحسبيغا تلاد ودنكا هيا كلمية عن كوئيك دونو وحقبت كيسا إيو مستقبل وحاق مدما سيهي سيكس بحال لغته وحان دوني على انتين عن يري الله وحان دورها ليا كلمة دونو رد قولها بلا شاربا وحصوص على لنكا ليلا دو إنو فيصل على ورابي مركا وحان لغوط سيد المقعة وحكبت دلو مركا وحان بسين لها بلتشانس المقعة داد كوئيك كرتو Charles kan gudi dan an wiil gurti aan shahr baad haa haa waxa loo bixilay oo qara wallahi runtii horta magac imi ka maskaxda ku hayo degdeg laakiin u baahantay inuu xog u fikirno dadkan u furnaamiya aan gudi weynaha dadka daawana yelan idaano kuna bal ka soo qayb qaata oo u bixiya magaca atir faisal baad iyo magac ka duwan oo muujin karaya magac xoga sheekada oo taa waaga daawada intaas ayaa ku soo koobay barnaamijkaasi oo maanta aanu ka hadlinay xubintana ay qaabisanayd gurtida aan sharba lahayn iyo awoodooda 15ka gabdhood ee liiska number 1 ila 10 qaatay koobka ama dalada dhinaca corruption ka qayb ku yeeshay iyo sida ay u shaqeeyaan tani kulanka ayaa dabay barnaamijka oo kala intan dib u kulan doono waxa xalaaliye martin oo dhamaantii beddelay sida ayuu nabad gali